مدحوينها دولدك ميرقاركا صوماليا مدانا الشيخ شريف شاق أحمد أيام مانتا كرمير هوليد كنت جاي حرونتي هوري عيدا مدى دراويشت ايدق مدى حمر ججب اي مقالة مقدشو هالكاس او اي هوليد دي اعتيرا كوادين عيدا مدى بوليسك صوماليات اساقو كسو وريقاي قيبها اي كاكوابانتا هاي حراداس وحونا سيدو كالو واربحين كدقيستي تليا عيدا كبوليسك صوماليات جنرال علي محمد حسن لويان وغور بحيي قابكو ودي اعتركو صعدو تليا عيدا كبوليسك صوماليات جنرال علي محمد حسن لويان او مدحوينها كلها اللي قدها حرونتا اياشي ان عيدان كو سي اسكا وحو قبساة كو وضان هوشان ايدا يعتركا اسلاماركانا اي سنجرين عيد كالي او كالاقي بقادان ايسا هوشان وحونا مدحوينها كاعد صدي ان او قعنك قيستو عرنتن اويش دا بوليسكا صوماليات او بربرسانايد مدددي لباطن كي سانا هايو لغو جري بربركا اي كدبنا اي بوستين عيدان كبوليسكا ايغو اسكوتا شان ايه وحا يارو صوغلا وحا يكوين يحوق قودة inay dib u dayactiraan si loo soo nooleeyo xariijihii ciidanka ee ayna u noqoto meeshii markii hore ahayd saldhigii ciidanka daraawishta haddana in ayadi laga dhigo ee lacag fara badan baa la galiyay ilaa haddeertan lacagta gashay lacag $800 $800 oo ciidanka booliska ayagu iska jareen iyo xoogooda oo ay ku tala galeen iska wax u qabso inay uga shaqeeyaan madaxweynaha dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo markii uu dhageystay warbixinta kadib la hadlay saraakiisha iyo ciidankii xarunta ku sugnaa ayaa ugu horeen uga mahadceliyay howsha wanaagsan ee ay qabteen wuxuuna sheegay in ay dawladdu ka caawin doonto wixii ay tabar u waayaan si loo nooleeyo xarumihii loogu adeegi jiray bulshada Soomaaliyeed saraakiil xigeenka baa aad aan uga mahadceliyaa intii dadaalka wanaagsan oo wadaniyada loo ay ka muujiyeen halkan waxa muuqanaysa is-abaabul iyo runtii maxay ahayd ku talagal inay dib u nooleeyaan xeradoodii waana wax aan jecelnahay inaan ku dhiirigelino waana ka qayb qaadanayna insha Allah tabaaraka wa ta'ala waana dadaal wadaniyada loo baahan yahay oo maanta haddaan la sameynin aan laga badbaadi karin dalka burburka marka inaan isku tashanno oo anagu aan wax qabsanno sidaasan aaminsanahay inaan horan ugu soo xaruntii hore ee ciidamada daraawishta Soomaaliyeed ee degmada Xamar Jajab ee uu madaxweynuhu soo booqday ayaa waxa ku sugnaa xilligii uu madaxweynuhu booqanayay qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka booliska Soomaaliyeed kuwaas oo ay ka mid ahaayeen taliyaha qaybta guud ee ciidamada booliska gobolka Banaadir Colonel Ahmed Xasan Maalin iyo afayeenka ciidanka booliska Gaashaan la sare Cabdullaahi Xasan Bariise wuxuuna kormeerka madaxweynuhu ku soo gabagabeeyay jawi nabdoon mahad maxamed sheekh universal tv دشو